قطع الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. شركه كيو ماغاز توليس او هوستي مادا شركه قورمدوبه جنرال تريدين اياد دافورتي مهرد كراسي او لغو ايبن دونو قلب كا غعانتا اي دمان بادسمياشا بيرها ايو وحصوصار كا يشقه غعانتا لغو قبطو لو استعمالو وها مناسبة دان دافور كانكها اللي اغو هورينتي مصطفى عمر يوسف او كميدا مسولين تاها كيو ماغاز توليس اي شركه قورمدوبه هوستي مادا وحناد دياد ان كام هاد علنيا لما انتين متشرفتا سيداد نوغو سوا قيب قشان فورتان كان آنو كوشا عانيني كيو ماغاز توليس او اح قلب شركة كيو ماغاز اي كانتاي او يدا اوغارا قلب يدا سوا كاكوبان قلب يدا قعانتا لغا استعمالو هان توليسكي باور توليسكي جناري تردي غارتن توليسكي يا قيبها الكترونيكا وحن آد دقوم حد علنا يا أد كستا أو هوسا نقلق أي بغادة تي هذا يهين لما ذي أبولي يقولون كي قعنت نجسي يجينا هولا نتصور تقلان إلى كسكو أدي أد بان دقوم حد علنا يا كوحدة أن وضع شقينا شركة قرمدوبة ما ملكو ذا وانك هوسا يو عبد الكريم عمر يا عبد الغني أحمد يرك بدن وحاجة نشوفه أدي أد بان ذيك ما حد علنا يا شغلة سي هدي هذا كي كان سوق هو غلب كان وا غلب daily use ama waxyaabaha everyday la isticmaalo dadka gacanta ka shaqeeya isticmaalaan brandkan adexo waxa weeyaan brand aanu quality-giisa iyo tayadiisa aanu hubinay oo muddo ku dhow imka laba sanadood aanu kolba kuna noqonaynay kolba waxaan ka baraneynay idinka yeentii kale ee shirkadaha goobtana la jooga iyo dadweynaha kale ee Hargeysa waxaan leeyahay balkaale waa adexe adexado nala tijaabiya sidoo kale waxa halkaas ka hadlay xildhibaan axmed dayib ku cadeeyo oo kamida xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland aadan usmaan xarbi xildhibaan abdikariin xasan abdi awad maamulaha shirkadda dhismaha fista real estate gudoomiyaha hay'adda tamarta Soomaaliland xasan sheekh ugaas maxamed abdullahi oo kamida bahda dhaqanka Soomaaliland waxaana ay dhamaantood baa iska daba mareen sida loogu baahnaa shirkad noocan oo kala ah oo iibisa qalabka dhismaha iyo qalabyada dhinaca horumarinta beeraha waxaana hadaladoodi kamid ahaa ruuntii wax farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo adeegyadan cusub ee shirkadda weyn ama kambaniga weyn ee qormadaba uu soo kordhiyay ugu horeyn waxaan leeyahay dhamaan bulshooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ku xidnaada shirkadda cusub oo qoridiin soo kordhiyay Qmark Toolis sida la sheegay nala adeegsada ugu horeyn nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayaa waxa la weydiiyay shaqo ama kasbi lala yimaado maxaa ugu wanaagsan ayul kasbi afdal aw adyab deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi camalu rajuli biyadihi wakullu baycin mabruur waxaa ugu wanaagsan ugu fadli badan kasbi iyo risiq la raadsado oo la shaqaysto qofku inuu muruqiisa maalo oo muruqiisa wax kula soo baxo iyo iib kasta oo qish iyo waxyaabihii shareecadu mamnuucday oo dhan ka maran waxa markaa halkana ay kulmisay labadii arrimood walaalaha muruqooda maalaya qalabkay ku maalayeen ay u fududeen iyo wax kula soo baxayeen ba taala shirkadna waxay u tahay ganacsi iyo bayc sida la tilmaamayna quality-geeda iyo tayadeeda waa la hubiyay insha Allah waxaan kula dardaarmayaa uun maamulayaasha kambanigana gaar ahaan shirkadana inay ilaaliyaan tayada tayadooda si wanaajiyaan dadkana waxaan leeyahay ku xidnaada ilaahayna subxaana wa taala waxaan ka barayaa inuu barakeeyo meheradii barakowday inuu ilaahay subxaana wa taala ka dhigo meherada badan dhashay ilaahay inuu subxaana wa taala ka dhigo dalka oo dhan wada gaadhay ilaahay subxaana wa taala ka dhigo horumarkaasna wadanka waa nabadgelyada ayaa wadanka ilaano keentay insha Allah bismillaahir kariim dhaqaalaha wadanka uu sii koraya markasta nabadgelyo la helaba dhaqaalaha wadanka uu sii koraya waa tool aad loogu baahan yahay
runtii farsamo yaqaanaduna ay aad iyo aad ugu baahayn inay helaan mar walba marka shaygi oo qof ku qaadan lahaa marka marka leego group halka ku jira oo kale ee tuuliska mid walba shaygi wax laga yeebin 10 shay oo isku nooc ah in hal meel lagu soo wadarto qofka oo deedno gacantii halkii 10 kii shay bay inuu halka ka heli karo suu max tuulis ee waanu hambalyeynaya waxaan rajaynaya inay soo kordhiso adeegyo kale oo badan oo tiknoolajiyada la xiriira oo fududeynaya shaqooyinka dadka gacanta ka qabtaan taas oo xaqi safety ka caawinaysa xaqi wax qabadka iyo magaranaysa waxtarka ka caawinaysa marka taana waa mid aan kula dardaarmayo shirkadda Q Max Tools marka labaad waxaan kulan kula ku talinayaa shirkadda Q Max iyo shirkada kale ba inay qaybo tababar soo kordhiyaan maanta waxa jira tiknoolajiyada badan wadanka keenin kartaan oo tooliskan kuwan waa basic marka loo eego tooliska adduunka laga isticmaalo tooliska badan oo wadankaad keentaan oo dadka ku tababartaan maanta dadkeena danyartay wali wax laga yaabaa 80-maadkii waxay ku shaqeyn jireen inay ku shaqeynayaan waxa weeye shirkadan qormadoobe waa shirkad markii horeba Soomaaliland oo dhan haysatay Ilaahay ha barakeeyo marka xiga barnaamijyada ay soo kordhiyeen waan ku hambalyeynayaa aad baan ugu hambalyeynayaa waxa kale oo aan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ka soo qaybgalayna waan salaamayaa waana u ducaynayaa waxa kale oo aan salaamayaa shaqaalaha shirkadda qormudoobi oo dhan oo isku duuban oo si fiican u shaqeeya oo imka barnaamijyadoodii shaqadoodu ay hore u martay iyagana waan u ducaynayaa waxaan leeyahay insha Allahu ta'ala waxa la waxa qormudoobi shirkadu ay keento ee ummada reer Soomaaliland iyo ummada geeska Afrika ay ku xiran tahay Ilaahay idankiisa kuwii warshadihii sameyn lahaa waxa soo dhan keena shirkadan la ka yeelo Ilaahay shirkadan ha ka yeelo waxa la waxa ay iibiso warshadahaadii kuwii halkan keeli lahaa Ilaahay ha ka yeelo meheradan maanta aynu furaynana Allah ha barakeeyo Allah ha barakeeyo Allah ha barakeeyo